السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجوك كسر الوضع برشلة بوكين اللبات اللي يقان إنجليش نيوكاسبت بوك تو وها بوكن هتينك مغنى حتى ما بوكنو وبوك اللبات بوك اللي يقان إنجليش نيوكاسبت بوكس وها بوكك عالمية بوكن حتى ما عشر كوحنا كهرلي دونا هرنا عيرو كوبان وها بوكن وامحي يالوغو طرقالي يسيدو كلمركا عمد بي بوكن حنك فايدة oo horeen buugan wuxuu ka mid yahay buugaagta Newcastle ee loo yaqaan oo ah buugaag caalami ah Ingiriis ah buugisa kooda wax la yaqaan First Things First inta badan waxa buugaha lagu talagalay waa bilow buugan waa buugka labaad waana buugka ugu fiican afarta buug insha Allah taala buugan markaa koow waxa lagu talagalay arday inta badan aan bilow ahayn oo ah intermediate ama dhexdhexaad yani ardayga buugan dhiganaya yaanu bilow noqon haddii aad bilow tahay waa luqadda wax badan ka aqoon hadu baanta 10 da bilowga ayay bixinno inaad qaadato hadaba ardayo buugalu waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood qaybta ugu horeysa waxa la yaqaan reading comprehension oo waa 10 la akhrinayo oo inta badan aad ka faa'iideyso erayo fara badan sheekooyin fara badan oo xiiso leh sheekada marka macallinku akhriyo su'aalaha ayaa laga jawaabayaa su'aalahaas oo lagu saleynayo fahanka 10 ka la akhriyay ama passage ka la akhriyay ama qiraada la sameeyay sidoo kale waxa ku sii dheer qayb loo qaanay key structure oo inta badan aan ku baran doono grammar-ka isagoo laga soo dhex qaadan doono casharkii akhriyay qaybta saddexaad waxa lagu bartaa waxa la yaqaan special difficulties oo ah erayada la isku qaldo ama inta badan isku eegay oo iyagana lagu sharxi doono lays lagaga diri doono hadda buugan waa sidii qaabka aan u qaadanayno insha Allah taala casharkiisa koowaad ayaan ku soo diri doonaa isagoo duuban oo aan computer-ka aan ku duubay buugo PDF ahna waxaan ku soo dirayaa WhatsApp-kaaga. Casharka marka macallinku ku soo diro waxaa laga doonayaa koow in marka hore casharka dhageysato. Laba, dhageysigiisana waxaan ku soo dirayaa dhageysigiisana aad u eegto. Soomaaligiisana aad macallinka dhageysato. Kadib su'aalaha casharka raacsan aad isku daydo waa qaybta reading-ka. Qaybta kalena macallinka ku soo dubaya layris buu kaga dirayaa. Cashar kasta wuxuu wataa layris ama video kasta soo dirna wuxuu wataa layris isku day. Buugan waa soo iibsan kartaa haddii aad helayso adigoo ka iibsan kara meeshii kugu dhow ama maktabadu way hayaan ama goobaha lagu iibiyo sida Amazon oo kale. Haddii aanad u baahnayna moobilkaaga ku haysan kartaa oo PDF ayaan ku siinayaa. Insha Allah taala casharkiisa ku wadaa soo diri doonaa Soomaali baan ku turjumi doonaa. Buugan marka dhamayso waxaad awood u yeelan doontaa koow inaad si fiican u fahanto qaybaha grammar-ka. Laba, inaad erayo fara badan aad ka faa'iido. Saddex, inaad barato qaabka erayada ay wadaaga gaban isku xidho si ay macno u sameeyaan oo writing-ki ayuu qaybtaas ka caawinayaa. Insha Allah waa buug aad u fiican. Buugga saddexaad aan ku xishin doonaa. Casharka waa buug insha Allah ku soo dirayaa. Isku day inaad waqti badan siiso oo dhageysiga erayada qaabka lagu dhawaaqay fahanto oo erayo cusub maalinkasta ka barato. Qofka buuggan dhameeya, luqadiisu aad bay insha Allah isku bedeli doontaa. Aadteen salaamay insha Allah casharkiisa koowaad ayaa soo diri doonaa. Casharka lagu soo diro waqti si. Mahadsan ardayga qadiga ah. La soo casharka koowaad ee buugga.